magaalada muqdisho gaar ahaan isgoyska juba waxa xalay laga daafuray juba hypermarket oo ah suuq caalami ah isla markaasina dadka dega caasimada gaar ahaan wuqooyiga muqdisho loo soo dhaweeyay si ay uga dukaameystaan xaflada xarig jirka waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre duqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale xildhibaano wasiirro ganacsato iyo marti sharaf kale ganacsada daahir maxmuud geesa weyne oo ku hadlayay afka juba hypermarket ayaa ka sheekeyay hararkii kala duwanaa ee uu soo maray suuqan iyo sida loo hirgeliyay waxaan rabaa inaan dib ugu laabto kana taariikheeyo xafladan caawa aan joogno iyo heerarka ay soo martay 2019kii waxaa la bilaabay aasaaska juba hypermarket een shaqo adag ay ahayd waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkeen Cabdullaahi Cali Adoon oo ahay aasaasihi mashruucan caawa aan joogno dhameystirkiisa een waad ogtihiin magaalada Muqdisho businesska iyo bilicda een Cabdullaahi Cali Adoon meelo badan ayuu wax ka soo qabtay oo aad ogtihiin sida Muqdisho Mall waxay ku soo bilaabatay shaqo aad u weyn ee maanta waxaan joognaa dhameystirkeedii oo aad naga soo qayb gasheen een waad ogtihiin private sector ka qiimaha uu u leeyahay horumarka dalka bilicda amniga iyo shaqo abuurka meeshaan caawa aan joogno ee juba hypermarket waxaa ka shaqo geli doonta shaqaale tiradoodu ay kor u dhaafayso 100 qofood taasoo aan aaminsanahay inay wax weyn ka qaban doonto dhaqaalaha iyo amniga mudanayaal waxaan rabaa inaan briefkaas ka soo taariikheeyo geed socodkaas kadib waxaa ay noqotay in ganacsato Soomaaliyeed ay isku yimaadeen kadibna lagu midoobo oo dad badan oo kambaniyaal kala duwan ay isku yimaadaan si ay u noqoto meel la wada leeyahay waxaana ku midoobay kambaniga la UBC Coca-Cola iyo Muharram Group duqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa xusay in suuqan la furay markii loo baahnaa sidoo kalena uu qayb weyn ka qaadan doono bilicda caasimada waan aragnaa marketkan moolasha magaaladan Muqdisho ka furan kamid ah ee weliba bilicda iyo quruxda iyo sahlida adeega bulshada qayb weyn ka qaadanayo ee weliba makaankii looga baahnay laga furay basuuliyi looga baahnay laga furay marka waa isla hasheen ayaan leeyahay waana ku mahadsan yihiin ganacsatadii ka shaqeysay waxaan leenahay mahadeedinka gaarto annaga mar walbaba cid kasto magaaladan qurxinayso oo wax ku soo kordhinayso waa soo dhaweyneynaa gacmo furanaana ku soo dhaweyneynaa maxaa yeelay meeshaani shalaysay ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhaxeeyo ganacsada Cabdiweli Toox oo Qeyre oo ah maamulka guud ee Coca-Cola ayaa sheegay in 150 qof oo dhalinyaro ah shaqo abuur looga sameeyay juba hypermarket dhalinyaro Soomaaliyeed oo farabadan 120 ayaa hadda ka dhex shaqeysanaysa 120 kaasina waxay matalayaan 4,000 oo qoys ayaa iyaguna u shaqeynayaan marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka iyo inay meelo kale aadaan waxaan halkan kaga celinaynaa ama ay u jeedayaanba dalkooda inay shaqo ka helaan dhalinyarada meeshan ka shaqeynaysa runtii ma ahan kuwo xaafadaha laga soo ururiyay waxay ahaayeen kuwo imtixaan u soo galay shaqadan 120 qof ee meeshan ka shaqeynaysa imtixaan ayaa waxaan ka qaadatay 206 qof waxaa baastay 204 qof
وقدم بنتي رئيس وزارها حكومة الفدرال الصومالية حمزة عبد برة وصوح ريح حفلة حرق جركة الجبهة هايبر ماركت أجاب وقادي يجن عصت هذا الصوماليين وجدها الدلكة مال قليي سوى حصوصار كدلكة عيقيب وجن غضان لانك كلاجن عصت هذا قرب الجوكت أه الدنيا كلام مال قليي أيو وجب باقي إن جن عصيده وجدها الدلكة أي وح كدر صدان تاسي أو أي ومد الصوماليين أبال وجه يان سدا وشجر رئيس وزارها business private ka ee ahmeed ay bulshada u leedahay waa la sheegay waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa in ay shaqo abuuraan marka in la helo shaqo dhalinyaradeenu ay shaqo helaan waxa asal u ah in private ku iyo raasumaalka dadka gaarka leeyihiin in wadanka la galiyo marka وأنا أقول لهم أن المركلة هي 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 أن أن المركلة هي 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 وكتاسنوان حمله لها ومهمت اي لاذهي ان اي نوليهين برايفتك اي نوليهين ايو غنحسيغا غارك لوليه مقدشو ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa laga hirgelinayay ganacsiyo lamid ah kuwa wadamada hormaray kuwaasi oo u muuqda in ay dib u soo celinayaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo bilicda caasimad lagu yaqaano xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho